السلام عليكم شو هذا صاحب يال مركلة يو فيديو مهمة موضوعني أصحابي ما أنتوا حقوقها ليا أيكونيك مومنتيك لكن يوم ما أنت قميستا صحابي قميستا أيكونيك مومنتيك أيكونامي أيكيني دونتو بإن الله الكريم أيام فيديو كان كشرح دونا إن شاء الله ما دام أيكونيك مومنتيك ويهن أسبوع أيضا لكن يأدم ما أنتوا تبقى عن ست توسع ونسى دالي أما ست توسع ونقوها ليا لنا كيني sida aan u sheegaynaa u dhacay saaxiibyal iconigeeda aan saadaaliyo 999 haqiiqatan waa la keenay saaxiibyal markii iconic momentiga la keenay maalinta qamista ee soo socda ayaan idin sheegi doonaa insha Allah inta aan gudaha galin video gaana no share gree online gree asxaabtiinu share gree saaxiibyal okay asxaabi firsti waxa la filayaa saaxiibyal iconic moment real madrid maadaama iconic moment real madrid isbuucii la soo dhaafay la keenay balse konami wax walba ka filo saaxiibyal waxay keenaysaa laba laba bukis game ku waa gabagabo best 21 waa gabagabo best 22 ayaa la gali rabaa dhalinyaro maadaama best 22 la galayo iconic new caris ayaa ku jira real madrid sali ajligeeda marka laba bukis ay keeni doontaa bukiskaas waxa ku jiri doona iconic moment real madrid sidaas ayaan u soo qaatay iconic moment real madrid saaxiibyal maadaama laba laba bukis la keenayo iconic moment real madrid ee laba bukis taas ay waxa ku jiraan different iconics ay ku jiraan saaxib marka waxa la rajaynayaa Raul Gonzalez in kaliya raado new car ah in la keeno waayo waxa la keenin karaa bukis kale to bukiskaasna waa idin sharxi doonaa waan idin sheegi doonaa laakiin bukiska Real Madrid waxa ku jiro Raul Gonzalez oo ah new car best 21 lagu soo bandhigay best 22 inuu gaarana loo maleeymaayo insha Allah waxa kula jiri doono ninka yiraahdo Ronaldo oo new car asigana ahaa oo hal mar la keenay laakiin new car anaga xagaana ka dad badan ma haystaan dad badan ayaa sirjin ugu jiraan Roberto Carlos ina saddexaad looga soo dhigana waa macquul gal soo marka iconic moment Real Madrid waxa la keenin doona oo box ka labaad looga dhigi doona iconic moment Chelsea sahabi iconic moment Chelsea new car ayaa ku jira maadaama new car uu ku jiro waxa la keenin doona marka iconic moment Real Madrid soo marka waxaad konami aad u ogaataan asxaabay inaysan isla keenin doonin laba bukis oo macnaha ka kala socdo hal leeg islama keenan hal leeg laba bukis oo ka kala socdo islama keenan ha ka sugin konami inay england kaaga keenaan laba bukis oo man united chelsea ha ka sugin inay kaaga keenaan barcelona iyo real madrid league one ka ka sugin la liigaha ha ka sugin soo marka saad la ajligeeda waxa macquula chelsea markay keento real madrid inay kula soo darto soo marka saas la rajaynayaa new car didian drogba maadaama uu chelsea ku jiro oo best 11 lagu soo bandhigay best 12 inuu gaarayna loo maleynayo in la keeni doono maalinta khamiista insha allah la leena keeni doono iconic moment real madrid maadaama iconic moment real madrid new car wiil la soo bandhigay inuu ku jiro raul gonzalez waxaa la rajaynayaa in lala soo bandhigo ciyaaryahanada chelsea saddexdan aad arkaysaan drogba iyo lampard iyo peter cech Drogba waa taqaan asxaabay wili maadan arkinaha laakiin waa dab jaradna waad aragtay lambad waa aragteen sorry waad aragteen jack jagna waa boolahaa ugu fiican beeska soo marka haddii lacala chelsea dib loo dhigo maxaa lala keeni karaa waa marka waa iconic moment manchester united oo ku jiro rashford lagama soo tegayo haddii united la keeno khamiistani rashford lagama soo tegayo maadaama uu beesku gabagaba yahay konami waxay u soo dhigatay sida ay koniska noogu wada qaadi lahayd ama koniska nooga qaadan lahayd marka macnaha qorshaha socod wuxuu yahay kooniska keena soo socda waxa kooniska sanaysan best 22 hal tagiinaha waa macnaha marka say la ajligeeda ay kooniga daba inay keenan danta ayaa ku qasbaysa marka konami maadaama marka hadda hadii chelsea dib loo dhigo oo weega damba laga dhiga la dhaho waxa ay koonigaas oo real madrid lagu la soo dari karaa iconic moment manchester united oo ku jiro marcus rashford aad wada garanaysaan oo best cf best 21 ah waxa la keeni karaa Irwin iyo Ryan Giggs Beckham oo lagu soo diri karaa asxaabay ama Robson soo marka waxaad leeyahay video like gareeya goodbye ila saaxiibyal.